kusoo dhawaada warka habeennimo aclansida midiyo fadlan haddii aad nagu cusubtaha subscribe saar gombeelka furo daawo wararkii ugu dambeeyey waa habeennimo khamiis ay soo gelayso qodobaxa siyaasi ay inoo soo socdo fadlan nala joog baarlamaanka federaalka soomaaliya oo maanta meel mariyay sharci muhiim ah isla markaasina hanaanka doorashada ee qof iyo cod ahase ahaatee axsaabta markii ay soo diiwaangeliyaan isla markaasina sharcigaani muhiim ugu tahay dalka ayaa waxaa qalqal galaya madaxweyne farmaajo maadaama ay xisbiya aad u fara badan la ansixi doono sharcigan ay ku dhaqmayaan. Xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalka soomaaliya ayaa xarunta filla Hargeysa ee magaalada Muqdisho waxa ay ku yeesheen kulankii lagu ansixinayay sharci muhiim u ah hanaanka dimuqraadiyadda ee Soomaaliya iyo doorashooyinka qof iyo cod ahi oo dhacaysa. Kulankii maanta ayaa golaha shacabka waxay ku ansixiyeen wax ka beddel sharciga xisbiyada siyaasadda ee Soomaaliya, isla markaasina xisbiya aad u fara badan ay taagan yihiin dalka. Codayntii dhacday waxa ay noqotay 137 oo ogolaatay halka 3 ay diideen, waxaana ka aamustay ilaa 2 xildhibaan oo ka tirsan golaha shacabka, isla markaasina sidaas uu ku ansaxaya. Sharcigani ayaa muhiim u ah nidaamka xisbiyada badan ee dalka iyo in laga gudbo nidaamka qabiiliga ee Soomaaliya ay ka jirta 30 sano ee lasoo dhaafay, taasi oo horseedi karta inay dhacdo doorasho qof iyo cod ahi oo shacabka ay soo doortaan wakiiladooda, isla markaasina awoodda shacabka lagu celiyo. Ansixintan sharcigani ayaa imaaneysa iyadoo dalka ay haatan ka taagan tahay dood ku saabsan in sanadkani ay dhici karto doorasho qof iyo cod ah iyo in kale, isla markaasina waxa hadda ay isku mari la'yihiin madaxda dowladda federaalka iyo madaxda maamul goboleedka dalka ay tahay qaabkii doorasho ugu dhici lahayd. Sharciga xisbiyada ayaa wuxuu ogolaanayaa in muwaadin kasta uu xil isku sharaxo isaga oo aan u baahnayn inay soo xulaan odayaasha qabiilka ahi, hase yeeshee marxaladda iminka ee Soomaaliya ayaa u muuqata in aysan dhowayn xilliga shacabka ay soo dooran lahaayeen wakiiladooda. Hase ahaatee dalka intiisa badan ay ururka Al-Shabaab awood ku haystaan, hase ahaatee magaalada Muqdisho oo ay ururka Al-Shabaab shacabka inta badan aad ugu cabsadaan, isla markaasina ninka shaqsiga ah ee Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho uusan xil isku soo sharaxi karin asigoo naftiisa u cabsanaya. Si kastaba ha ahaatee, sharcigani ayaa iminka waxaa la filayaa in boqolaal xisbi ay soo diiwaangeliyaan isla markaasina ay ku dhaqmaan sharciga iminka la ansixiyey. Dhinaca kale, dowladda Jabuuti war cusub ka soo saartay wadahadalada dowladda federaalka iyo Soomaaliland. Dowladda Jabuuti waxaa markii ugu horreysay ay ka hadashay dib u dhaca ku yimid wadahadaladii Soomaaliland iyo Soomaaliya ee loo ballansanaa inay dib ugu furmaan dalkaasi, kuwaasi oo u dhexeeya guddiyadii farsamo ee labada dhinac ee magacaabeen, isla markaasina la doonayay inay wada kulmaan, isla markaasina muddo badan halkaasi hakad uu ku galay. Wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf ayaa sheegay inay dib u furmayaan wadahadalladaasi walow uusan si cad u sheegin xilliga ay dib u furmayaan, maadaama labada dhinac uu ka muuqdo cagajiid aad u fara badan. Wasiirka ayaa madaxda labada dhinac ku booriyay in gebi ahaanba laga gudbo caqabadaha hakadka gelinaya geedi socodka wadahadalladaasi, isagoona xusay in dowladda Jabuuti ku howlan tahay dib u furista wadahadalladaasi. Sidoo kale waxa uu wasiirka soo jeediyey in labada dhinac ay muujiyaan samir badan si loo helo wadahadallo guuleysta oo u dhexeeya Muqdisho iyo Hargeysa. Wasiirka ayaa arrintaasi kaga hadlay qoraal uu soo dhigay bartiisa gaarka ee Twitterka, wuxuuna ku yiri dib u bilaabista wadahadallada heerka guddiyada farsamo ee Soomaaliland iyo Soomaaliya, Jabuuti waxay diyaarinaysaa saaxadda wadahadallo guuleysta oo aad loogu farxo. Waxa kale oo yiri qoraalkaasi, waxaa muhiim ah in samir la yeesho lana taxadiro oo meesha laga saaro dhammaan caqabadaha dib u dhigi kara geedi socodka, ayuu yiri wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Jabuuti. Wadahadalada Soomaaliland iyo Soomaaliya ee wejiga labaad uu dib uga furmi lahaa dalka Jabuuti ayaa gebi ahaanba hakad galay, maadaama uu tiraba dhowr jeer uu dib ugu dhac ku yimid. Dhinaca kale, Mareykanka oo sheegay in duqayn xooggan ay ku dileen xubno ka tirsan daacishta Soomaaliya, isla markaasina xasuuq baan u geysteen taaliska ciidamada Mareykanka ee Afrika ee loo yaqaano AFRICOM, ayaa sheegay inay fuliyeen duqayn ka dhan ahi kooxda daacish ee Soomaaliya kadib markii kooxdaasi ay weerartay ciidamada Soomaalida ee saaxiibka la ah meel u dhow deegaanka Timirshe oo 140 kilomitir u jirta magaalada Boosaaso 12-kii bishan aynu ku jirnay Juulay. Qoraalka AFRICOM ayaa lagu sheegay in taliska uu qiimeeyey in weerarkaasi lagu dilay 7 dagaalyahanno oo ka tirsan kooxda daacish ee Soomaaliya. Waxay sidoo kale sheegeen inay qiimeeyeen inaan weerarka lagu dhaawicin ama lagu dilin dad shacab ahay, isla markaasina halkaasi ay bad qabaan. AFRICOM ayaa sheegtay in markii duqeynta ay dhacaysay ay ciidamada Mareykanka ku sugnaayeen aagga si ay talo iyo caawimaadba u siiyaan ciidamada Soomaalida ee saaxiibka la ahi.
waxaan sii wadi doonaa inaan cadaadis saarno kooxaha argagixisada isla markaasina aan saaxiibadeena Soomaaliya ka caawino inay kala dhantaalaan howlgalladooda. Waxaa sidaasi yidhi General Miguel oo ah agaasime ku-xigeenka howlgalka Africom. Waxaan sii wadaynaa taageerada si aan waxa la midka ahi Daacish iyo Al-Shabaab ugu ciribtirno deegaanka Soomaaliya. Shalay ayaa deegaanka Timirshe, gaar ahaan goob lagu magacaabo Ceelka Iil, waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeya ama dagaal dhex maray ciidamada maamulka Puntland iyo kooxda Daacish, waxaana kadib xigay duqayn xooggan oo aad u fara badan oo ciidamada Mareykanka cirka ahi ay ka geysteen. xog xasaasiya guuxa ka jira dhuuso mareeb iyo wararkii ugu dambeeyey shirka dhuuso mareeb ayaa waxaa kasoo baxay in laysku mari waayey. hase ahaatee madaxweyne Farmaajo meeshii uu ka dhagay waa laga fujila ayaahi. ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaana la ogeyn labada dhinac meesha uu jiro. si kastaba ahaatee madaxweyne Farmaajo ayaa dalbaday in lagu soo diro guddoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo 100% ummadda Soomaaliyeed og tahay in filo Soomaaliya uu ku xiran yahay. hase ahaatee waa lagu gacan seeray. waxaa la filayaa in gelinka dambe ee maanta khudbada toos loo jeediyey shirkana si kumeel gaare loo furo. hase ahaatee mar kale dib loo ballamo 15 ama 30 cisho kadib ayaa warbixinta lagu yiri. magaalada Duuse Mareeb weli dhinac la iskuma raacin shirarka gaargaarka ahi ee ay yeelanayaan madaxda dowlad goboleedyada iyo maamul iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ayaana weli wax jiho ahi lahayn, iyadoo la isku maandhaafsan yahay qodobo qaar ee ay madaxda ka hadlayso, taasoo lagu tilmaamayo nooca doorasho ay tahay, isla markaasina arrinta ay tahay mid aad u cakiran. marka laga tago tiro kulamo aan miisaan lahayn oo ka dhacayo guriga uu ka degan yahay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, haddana shalayto ma jirin shirarkii xawliga ahaa, isla markaasina arrintaasi ay aad u cakiran tahay. calaamada media ayaa ilo xog ogaal ahi ka ogaatay in shirka uu furmayo gelinka dambe ee maanta waxaana kaliya dhici doona khudbad jeedinta, iyadoo shirka lasoo xiri doono isla markaasina lasoo saari doono warmurtiyeed fashilka looga ilaalinayo shirka Duuse Mareeb, isla markaasina halkaasi arrinta ay socotaa. wararka waxay sidoo kale intaasi ku darayaan in shirka kale lagu ballami doono 15 ilaa 30 maalmood kadib, taasoo lagu dhammaystiri doono go'aamada dhiman. qodobada la isku hayo mid waa nooca doorasho, iyadoo madaxweyne Farmaajo uu weli ku adkaysanayo doorasho qof iyo cod ahay, halka maamul goboleedyada ay doonayaan doorasho dadban oo aanan ahayn midii uu qabtay Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaasina mid heshiis lagu yahay ay dhacdo. marka qodobkaasi laga soo gudbo, waxaa jira qodobo kale oo ilaa iyo hadda la isku hayo, waana guddiga turxaan bixinta doona ama turxaan bixin doona labada nooc ee doorasho ee la isku hayo. guddigaasi waxaa la isku soo hadal qaaday in uu ka kooban yahay heer federaal iyo heer maamul goboleed, tala bixintoodana kadib waxay wax walba horkeeni doonaan shirka xiga ee la isugu imaan doono, isla markaasina waqtiga markii la qabto lagu soo bandhigi doono. arrinta ugu xiisaha badan waxay tahay in madaxweyne Farmaajo uu dalbaday in shirka lagu soo biiriyo xubno matala guddoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliya, balse waa lagu gacan seeray oo waxaa la yiri maya. inkastoo lagu wareersan yahay mowqifka Xasan Cali Khayre ee arrimaha doorashooyinka, haddana waxaa ugu weyn ee in xal laga gaaro u baahan waa labada mowqif ee madaxweynaha iyo madaxda maamul goboleedyada oo mowqif mid ahi leh, isla markaasina gebi ahaanba kasoo horjeedo danaha madaxweyne Farmaajo. hase ahaatee xaaladda Duuse Mareeb waa washwash. dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya oo ka jawaabtay wararka sheegaya in dhalinyaro Soomaali ah la geynayo Liibiya isla markaasina ay u dagaalamayaan Turkiga, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay ka hadashay in ciidamo Soomaaliya ay qayb ka noqonayaan dagaalka Liibiya, kuwaas oo la sheegay inay caawinayaan kuwa Turkiga ee dalkaasi kula jira. General Haftar, dowladda federaalka ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamtay arrinkaasi. ciidamadaasi oo maalmihii u dambeeyey ay si weyn u baahiyeen warbaahinada caalamka. wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Cawad ayaa sheegay in gebi ahaanba uu jirin qorshe ay ciidamada ugu dirayaan Liibiya, isla markaasina uusan jirin wada hadal arrintaasi la xiriira oo ay wada yeesheen dowladda Turkiga iyo dowladda Soomaaliya. wasiir Cawad oo sii xoojinaya beenintiisa ayaa sheegay inaysan jirin ciidamo Soomaali ah oo calooshood u shaqaystayaal ahi oo qayb ka noqonaya dagaalka Liibiya, wuxuuna yiri ma jiraan ciidan aan u dirayno Liibiya, ciidamada Soomaaliyana ma ahan calooshood u shaqaystayaal sida ciidamada kale ee la sheegsheegayo, marka annaga ma haysano calooshood u shaqaystayaal, ayuu yiri. wuxuuna intaasi ku sii daray wasiirka wararka meelaha lagu qorayo waa kuwo dacaayad ahi oo aan waxba ka jirin, mana jiraan wada hadal la xiriira in ciidamada Soomaali ah loo dirayo dalka Liibiya oo dhex mara Soomaaliya iyo dalkaasi
turkiga hadalka wasiirka ayaa imaanaya xilli qaar ka mid ah warbaahinta caalamka ay qorayeen in ciidamo soomaali ah ka qayb qaadan ay ka noqonayaan dagaalka liibiya lagula jiro ama ninka mucaaradka ah xaftar kuwaas oo u adeegsanayo dalka turkiga oo ciidamadiisu qayb ka yihiin dagaalkaasi si kastaba ha ahaatee wasiirka arrimaha dibadda ayaa gaashaanka u daruuray wararkaasi baraha bulshada lagu faafiyey ama warbaahinta caalamka ay faafisay